kulan wacan daawadayaal kusoo dhawaada warka hiiraan t v qodobada aada ku daawan doontaanna waxaa ka mid Ma ah madaxweynaha soomaaliya oo soo dhaweeyey aqbalaada codsiga soomaaliya ee dalada e a c dowladda soomaaliya oo faah-faahin ka bixisay muhiimada ku biirista urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha bariga afrika iyo ciidanka komaandoska danaba iyo daraawiishta maamulka jubbaland oo howrgallo qorsheysan ka sameeyey gobolka jubbada hoose qodobadaas iyo qodobo ka leh ayaad ku daawan doontaan warkeena hiiraan t v أين كوه الرينو مدحوينها الصومالية حسن شيخ محمودة أي ده أي سود ويا أقبلات ده عطس الصومالية دل ده إي إس إي مدحوينها دل ده فدرال كاي الصومالية حسن شيخ محمودة ده أي سود ويا أقبلات ده عطس جا أه دل الصومالية أي كدون إي إي إن أي كم النقطة دل ده بولش ده بريج أفريقيا إي إس إي تاسو قلن كأي ده سنة دلده. madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa ugu horeyn ugu hambaliyeeyey shacabka soomaaliyeed iyo dowladda soomaaliyeed ansixinta codsiga ee ku aadan kubiirista e a c dalladda bulshada bariga afrika madaxweynuhu waxa uu tilmaamay in arrintani ay tahay tallaabo wanaagsan oo ka turjumaysa hor-u socodka dowladnimada soomaaliya iyo mihodhalka qorshaha qaranka ee ku aadan soo celinta doorkii ay soomaaliya ku lahayd gobolka iyo guud ahaan qaaradda afrika madaxweynaha jamhuuriyadda oo dul istaagay faa-iidooyinka dhaqan dhaqaale amni siyaasadeed ee dalkeennu uu ka dhexlayo ka mid noqoshada dalladda bulshada bariga afrika ee e a c ayaa sheegay in haatan ay dowladdu bilowday wadaxaajoodyada danwadaaga labada dhinac iyo qeybaha la isku kaashanayo si ay isugu dheeli tirnaato wax wadaqabsiga ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay xafiiska madaxtooyada soomaaliya gabagabadii madaxweyne xasan sheekh maxamuud ah ayaa uga mahad celiyey madaxda dalalka dalladda bulshada bariga afrika iyo guddiga farsamo ee ka shaqeynaya ka mid noqoshada soomaaliya ee dalladan oo fursad siinaya shacabka soomaaliyeed iyo dowladda soomaaliyeed in ay la midoobaan dalal la mid ah oo ku bahoobay e a c dowlada soomaaliya ayaa faah-faahisay muhiimadda kubiirista urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha ee bariga afrika وزير كوزارة دور حكومة تحكومة دا فدرالك سوماليا داود دا اوز جامع ايا ديرات اهكب بحي ييكو بيريس دولة سوماليا رو قبلت كا اسكاشي قد قالها اي وزير كوزارة دور سوماليا ان مدح دا دولة دا حبنا كا ارور كان ان كلان كو إلى كو او كد عاصمة دا دل بروندي اي ان سر رسمي اه اي او انسحيان عطسي قد دولة دا سوماليا ايكو بيريس دا كا اسكاشي سيدا آدا لو لوضا سعطانا تن اي مركي سند كهور لدورتي مدحوين دكتر حسن شيخ محمود وحا مهمة دا او سي يحو قبل کا يكن عالم غا بشي جولاي مدحوينها وحا او سي شرفات اهان واقب غلاي شر مدحيت کا اي سي اي لغو قبتي مغالا ده اروشا اي تنزانيا وحانا وحلو لغو فانا اه انا وح كا ير سند ده اي سوماليا كسبتاي كالسوني ده ودامد حبنا کا اه ارور ان سوماليا اي حو وفي حذاء كنقطه روكوبلت كاسكاشي قد نقالها بريق افريقيا يويريه وزير كورفافينتو صوماليه داود او الجامع waxa uu sidoo kale tilmaamay wasiirka warfaafinta dowladda federaalk ee soomaaliya in kubiirista ururkan ee soomaaliya ay keeni doonto faa-iidooyin badan oo ay ka mid tahay diblomaasiyadda isdhexgalka bulshada isku socodka ganacsiga dhaqaalaha waxbarashada iyo iskaashi dhan walba ah urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha bariga afrika oo ay ku bahoobeen ilaa siddeed waddan ayaa ganacsatada soomaaliyeed fursad usiin doonta in ay ka howl-galaan dhammaan sideedan dal ee ururkan uu ka kooban yahay kumaandooska danabah iyo daraawiishta maamulka jubbaland ayaa howlgallo qorsheysan ka sameeyey gobolka jubbad hoose ciidanka komaandooska danabah gaar ahaan ururka shanaada guutada lix-iyo tobanaada iyo kuwa daraawiishta maamulka jubbalan ayaa howlgallo qorsheysan oo ka dhan ah al-shabaaba ka sameeyey saacadihii lasoo dhaafay deegaano ka tirsan gobolka jubbad hoose deegaanada ay howlgallada qorsheysan ka sameeyeen ciidamada iskaashanaya ayaa kala ah yaaqah dabayl sariiraha qudus barja iyo aboodinka oo dhammaantood ay horay ugu sugnaayeen al-shabaab تليها قرّك شنّا ده جو تد اللي هي تبانات إيه كمان دوس arab dheeg axmed ayaa warbaahinta qaranku u sheegay in deegaanada howlgalka laga sameeyey ay ciidanka ku burburiyeen fariisimo iyo gabaadiyo ay ku lahaayeen al-shabaab deegaanadaasi waxa uu sidoo kale sheegay taliya carab in muddadii uu socday howlgalka ay ciidamada gubeen gaali uu lahaa sarkaal sarex oo ka tirsan al-shabaab oo magaciisa uu ku sheegay cabdiraxmaan gaagaale ciidanka komaandoska danab ayaa deegaanada dowlad goboleedka jubbaland horay uga sameeyey marar badan howlgallo noocan oo kale ah oo ay kula dagaalamayaan shababka ku sugan qaar ka mid ah deegaanada maamulka jubaland

isimada in ay doorkooda ka qaataan nabadeynta iyo xasilinta bulshada deegaanka garaadyada de dhaqanka ayaa dhankooda uga mahadceliyey madaxweynaha jubbaland axmed madoobe kulanka iyo soo dhoweynta wanaagsan ee uu u sameeyey isimada ayaa u bandhigay madaxweynaha jubbaland aragtidooda ku aadan xaaladda ka taagan magaalada laascanood iyo caqabadaha nololeed ee soo food saartay dadka deegaanka kuwaas oo ka dhashay dagaalka ka socda magaalada laascanood ee xarunta gobolka sool garaadyada gobolada sool sanaag iyo cayn oo muqdisho soo gaaray siddeed iyo labaatankii bishii lasoo dhaafay ayaa muqdisho weli ka wada kulamo gooni gooni ah oo ay la qaadanayaan madaxda dalka kuwaas oo daaran wax kaqabashada xaaladaha ka jira gobolka sool guud ahaan daawadyal warkii hiiraan t v anaget